qaraxyo nooca miinooyinka oo ay ku geeriyoodeen askar, shaqaale dowladeed iyo dad shacaba ayaa ka kala dhacay degmooyinka Karaan iyo Yakshiid ee magaalada Muqdisho, sida uu ku soo warramayo wariyaha magaalada Muqdisho Haajir Cabduqaadir Nuur. qarax nooca miinada ayaa lagu leegtay aagga garoonka ciyaaraha koob dooro ee degmada Kaaraan ee gaariga dusheeda ka muuqda ee goobta Banaadir ay u adeegsadaan wacyigelinta ee cudurka Covid 19. Sida loo xaqiijiyay waxaa ku geeriyooday darawalkii gaariga kaxinayay, waxaana ku dhaacmay ilaa 3 ruux oo laba ka mid ah in loo sheegay inay ahaayeen ciidamada milishiibiya. qaraxa oo aad u xoogganaa ayaa lagu aasay derbi Kaabiya ku hayay laamiga, waxaana gaariga ka muuqday burbur aad u xooggan oo u muuqday in si toos ah miinada loogula beegsaday. cabdullaahi geedi maxamuud oo darawalka ahaa gaariga ayaa ku geeriyooday 3 ruux oo laba ka mid ah ay ahaayeen ciidamada milishiibiyada ayaa dhaawacyo ka soo gaaray. gaadiidka gurmadka degdega ayaa dhaawacyada goobta ka qaaday. hay-adaha amniga oo goor dambe goobta yimid ayaa wadada xiray manajerin mas-uul dowladeed oo ka hadlay waxyeelada qaraxa. dhinaca kale, qarax miin oo khasaare geystay ayaa ka dhacay degmada Yakshiid ee gobolka Banaadir. gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee degmada Yakshiid, Cabdullaahi Shiilo, ayaa ka badbaaday iskooday dil kadib qarax loo dhigay gaarigiisa oo maryay agagaarka hotel Guulad ee degmada Yakshiid. ilaa 5 ruux oo ilaalidiisa ahayd ayaa la xaqiijiyay inay ku dhaawacmeen. askarta goobta laga qaaday ee gargaarka caafimaad loo fidiyey ayaa lagu soo warramayaa in mid ka mid a dhaabiciisa uu aad u darnaa oo u geeriyooday. muqdisho waxaa kusoo kordhaya qaraxa nooca miinooyinka ee dhulka lagu aaso inta badanna waxay waxyeelo kusoo gaartaa dadka tirsan ee dowladda Soomaaliya iyo dad shacab oo aagaaska agdhow. Haajir Cabduqaadir, RTM TV, Muqdisho.